magacayga waxaa la yidhaahdaa Naciima Abwaan Qorane, lagunaana saaf barwaaqo. Maansada aan halkan idiin ku duubi doono magacyada waxaa la yidhaahdaa Dood Qaran. Maadaama aan anagu nahay ummaddii hadalka, ummaddii suugaanta, annaga dalkan iyo dadkan ayuu xil weyn inaga saaran yahay. Sidaasi darteed maansadeedu waxay daaran tahay, maadaama aanay shacabkaygu maanta cod ku lahayn doorashada maanta, bal xagga qalbiyada iyo qalbiyadooda inaan ka tarjumi karo. Maansadan waxay ku bilaabmaysaa sida tan: dalkan aad arkaysaan waa loo dagaalamay, doonistii xornimadana haliyeeyaa u dabar go'ay, waxaa lagu dul gowracay doorrooni oo idil. Calankeena dahabkii damaashaad kumu iman, durbaaniye ciyaartu mid, doonistiisa awgeed rag baa diiday noloshii. Dalku inuu midnimo helo, calan qurii dul sudhan yahay, dowladnimo u dheer tahay, dalalowsi kuma iman. Doonistooda awgeed rag baa diiday noloshii, ha yeeshee dadkaygow malaxayga door qura. Siyaasigan damiinkee laaluushku daashaday, xisaabtaba kumuu darin saban saban dagaalkii dekanooyinkii dhacay. Aan hadalka dooxee, inkastoo rag daayacay doonistii awowgeen, inkastoo la dacal maray wixii uu darweeshkii duhur galay ka keylamay, taariikhda duugga ah diiwaankan maansada waxaan kuugu soo daray. Bal inuu dadka lagama quustee, bal inuu dadweynuhu ila qabo dareenka maankayga daashaday. Duuduubka xaajada waxaan uga dan leeyahay abwaanadu dadweynaha iyagaa u doodo xaqa aan dadayno, xaqiiqada la darisee duxu yeelo dhumaansadan waa intaydin deeqdee. Aan doogta taabtee ragga duubka xidhanee madaxweyne doonkee, in la doorto sugayow waxaan kuu wadaa dood kaaga timi dadweynaha, waxaan kuu wadaa dood kaaga timi daciif iyo shacab aan lahayn dooq uu ku dooran kara ruux darxumada ka bixin kara. Dabuubtiyo ujeedada waa diiwaan u soo qoray shacabkii dalka lahaa. Waxaan doonaynaa ruux duufaanadii dhacay, wixii dumiyey qarankii Soomaali kala dilay, dembiyadii la kala galay, dib u saxa khilaafkii. Waxaan doonaynaa qaran dabin kara colaadaha beledkeena daashaday. Dadka lagama maarmee dagaalkii sokeeyaha, dekanooyinkii dhacay, ehelkii iswada dilay, xigtadii istooxdiyo nabarada dog hoose ah, dib wixii inoo dhigay. Waxaan doonaynaa qaran qaran daawo marin kara. Waxaan doonaynaa qaran hooyaday duruufuhu ku hayaan dalkeedii, laxaadkii diciifee cid u diirna haysiyo qof u doodayaa jirin daacad ugu shaqayn kara. Waxaan doonaynaa qaran dhallinyarada dooshee ka haajiray dalkoodee, sidii duuye suuqtimu shisheeyuhu dilaalaan dooni kara xaqoodii. Dantu wada jir weeye abaarahana daashaday. Waxaan doonaynaa qaran kolka roobku noo da'o, daadkiisa mooso, dalagga iyo beeraha dib u fala dhammaantood. Waa dhaxal dadweyne dhismayaashii naga dumay. Waxaan doonaynaa qaran qaran aan dilaaline dayac tira dhammaantood. Waxaan doonaynaa qaran musuqiya danaysiga lagu falo dadweynaha dabar jara dhammaantood. Dalku hadiyad weeye. Waxaan doonaynaa ruux soodinteenna dahabka ah cadaawaha ka didin kara. Waxaan doonaynaa qaran ubadkeenna daayacan, danyartiyo agoomaha kuwa aan daryeel qabin derbi jiifka oo idil dugsiyada u furi kara. Waxaan doonaynaa qaran dalacsiga gumaysiga amarkiisa diidoon dariskiisu maamulin. Waxaan doonaynaa qaran qabiil aanu doodine dadku uu u simayo, dalka horumarkiisana ku dabaqa astaamaha ay diintu leedahay. Doc kastoon ka eegaba, waxaan doonayaa qaran dadka bara tilmaamaha dowladnimadu leedahay. Duuduubka xaajada waxaan uga dan leeyahay xildhibaanka diranow, idinkaa dadweynaha danihiisa gaarka ah doorka noo matalaye, aan idiin ducayne duca qabe wadan iyo
نو دور الروحي دنت قرن دنت قرن متليلا.